dalalka Turkiga Greek ayaa xiriirkoodu sii xumaaday tan iyo horaantii sanadkan 2020-ka ayadoo xiisadda horlay ka soo dhex asboonatay kadib markii isbuucii la soo dhaafay la soo tabiyay dhacdooyin ku lug lahaa diyaaradaha dagaalka ee labada waddan. Marinka hawada ee dhinaca bari ka xiga Mediterranean-ka ayaa iskaga hor yimaadeen diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo qalabka difaaca hawada ee Greek-ga. Turkiga ayaa ku eedeeyay Greek-ga inay dhibaateeyeen diyaaradaha F-16 iyagoo u adeegsaday qalabka difaaca hawada ee S-300 ee ku rakiban jasiiradda Crete, balse Greek ayaa beeniyey eedahaas, wuxuuna Turkiga ku eedeeyey in diyaaradaha dagaalku u soo diray hawada Turkiga iyagoon la soo wargelin, taas awgeedna ay ku soo xadgudbeen hawadooda. Waxaa laga cabsi qabaa in doorashooyinka ku soo socda Turkiga ee Greek-ga iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee gudaha ay sii xoojin doonto xiisadda u dhaxaysa labada waddan. Bartamihii sannadii 2020-ka xiriirka Turkiga iyo Greek-ga ayaa meel adag oo xun gaaray kadib markii ay saameysay xiisadda bariga badda Mediterranean-ka, halkaasoo lahaanshaha jasiiradda oo gaas badani ka buuxda ay ku murmeen labada waddan ee dariska ah. Xilliga waxaa xiisadda ka qayb ahaa dhaqdhaqaaqyo military, balse xaaladda ayaa soo fiicnaatay bilowgii 2020-ka kadib markii arrintan ay soo dhex gashay Jarmalka iyo gaashaanbuurta NATO. Booqashooyin ay isweydaarsadeen wasiirada arrimaha dibadda Turkiga ee Greek-ga iyo kulan uu ra-iisul wasaaraha Greek-ga magaalada Istanbul kula yeeshay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan 13 Maarj 2020 ayaa rajo fiican u sii yeeshay xiriirka labada waddan iyo inay xiisadu degto. Hase yeeshee, waxay xaaladdu faraha ka baxday kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Greek-ga uu bishii May booqday Mareykanka, uu golaha wakiilada ee Kongareeska ka codsaday inaysan ogolaan inuu Mareykanku ka iibiyo Turkiga 4 diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaano F-16. Xukuumadda Ankara ee gudoodeenka ka yahay Recep Tayyip Erdogan ayaa si xoog uga cadhootay hadalka ra-iisul wasaaraha Greek-ga, waxaanay markaa kadib u cusboonaatay xiisad u dhexaysa labada waddan. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa xilligaas falcelintiisa ku muujiyey hadal uu adeegsaday ereyo uu macnaheedu ahaa mar dambe ra-iisul wasaaraha Greek-ga magiciisa laygama maqli doono, wuxuuna sheegay inuu baajiyey kulan heer sare ah uu la yeelanayay Greek-ga. Markay xaaladdu sidaas noqotay, waxaa dhanka kale dib uga soo cusboonaaday xiisadda hawada iyo badda Mediterranean-ka. Turkiga ayaa sheegay in Greek-ga uu hub geeyey jasiirada ay ahayd in hubka ay ka caaginayeen, sida lagu xusay heshiis lagu gaaray magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska, taasoo waddada waxaa dhay in lahaanshaha jasiiradan laga wada hadlo. Greek-ga ayaa dhankiisa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay ku duuleen hawada jasiiradaas, ayna 400 jeer ku xadgudbeen hawada Greek-ga. War-saxaafadeed ay dhowaan soo saartay wasaaradda difaaca Turkiga ayay ku muujisay in xiisadu ay hadda degan tahay meelihii ka halista badnaa ee markii hore maraysay. Ridwaan Saliban Arab. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.